wasiirka qorsheynta ee Puntland iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka gobolka mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa magaalada Gaalkacyo waxay uga qayb galeen aas qaran oo magaalada Gaalkacyo loogu sameeyay Allaha u naxariistay marxuun Xasan Cabdulla Hiraabe oo ahaa madaxii kastamyada wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug kaas oo gacan ka xaq darana ay ku dishay habeenimada xalay magaalada Gaalkacyo sida warka faahfaahintiisa magaalada Gaalkacyo Puntland TV uga soo diray Burhaan Maxamed Cabdi. Allaha u naxariiste waxaa maanta qabuuraha cirjiife ee magaalada Gaalkacyo lagu aasay Xasan Cabdulla Hiraabe oo ahaa madaxii kastamada ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka mudug. Xasan Cabdulla Hiraabe ayaa askisa waxaa ka qayb galay wasiirro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland iyo dadweyne aad u fara badan. Marxuumka ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa aasaasiyaashii Puntland isagoo xilal kala duwan qabtay. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ayaa waxa ay marka hore tacsi u dirayaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday, waxaana sidoo kale ka mid ah dadka ay soo wada shaqeeyeen Cabdi Xasan Jaamax oo loo yaqaano Cabdi Gube iyo Cilmi Cali Guuleed oo isaga ay qaraabo gaar ahaayeen. Anigu waa Cabdi Xasan Jaamax, waxaan u tahsiinayaa Xasan Cabdulla Hiraabe oo ay dhashay ila qarashido iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Tacsi ka bacdi ninkaas anagu ilaa yaraantiisii ilaa iyo hadda waqtigaan joogno waa soo wada shaqeyna. Kaadda isqabtaa waa kala saari jir, nin naxariis badanna waa ahaa, nin isdhowro oo ceeb la oo dadka xagta aan ahayn waa aha oo xishooda. Wax dhibaata oo hadda oo kale oo ninkaas aan ka sheegno waxaan wanaag ahayn oo aan ku naqaanay ma jirin. Ninkaas waxa weeye Allah u naxariisto. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Xasan Cabdulla Hiraabe oo qoyskiisii iyo eheladiisii Ilaahay inuu janno iyo naxariis siiyo ayagana ka sabirsiiyo baan Ilaahay uga baryahayaa. Intaas markii aan tacsida uga baxo Xasan waxaan ka aqiinay taariikhdiisa xoogaa. Xasan nin wanaagsan buu ahaa, nin wuxuu ka tuu shaqeeyay Xasan intaan anigu aqaano xoogga dalka Soomaaliya meelo kala duwan. Xasan wuxuu ka soo shaqeeyay madaxtooyadii Soomaaliya, wuxuu ka soo shaqeeyay xisbiga hantida kacaankii Soomaaliyeed, wuxuu ka soo shaqeeyay gudoomiyaha degmada Hurwaa. Markii Soomaaliya ay burburdhayna wuxuu yimid magaalada Gaalkacyo, dadkii nabadda u taagnaabu ahaa nabadda ka shaqeyn jiray, wuxuu ahaa dadkii intaan dalka soo gaarsiiyey Ilaahay baa soo gaarsiiyey wanaagga iyo maantayto nidaamka ka jira dadkii ku fara adeegay buu ka mid ahaa. Xasan taariikhdiisa in badan baan ka garanayaa, waxaase ku soo koobayaa inuu ahaa nin saciima oo aad iyo aad u wanaagsan, Ilaahayna waxaan uga baryahayaa naxariistiisa janna inuu siiyo. Sidoo kale dadka ay qaraabada ahaayeen isla markaana taariikhdoodii nooga waramay waxaa ka mid ah Dr. Bashiir Cali Biixi oo marxuumka abtu ahaa iyo Gaari Yaasiin, waxayna TV-ga Puntland uga warameen taariikh nololeedkii marxuumka. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdi Xasan Allah u naxariisto. Intii ka horreysa soo dhimaatay muslim moomin Allah u naxariisto, annagana Allah nooga dabax naxariisto. Gacan ka xaq dareen baa dishee Ilaahow, su'aasha u fududee Ilaahow, kitaabkiisa midigta ka sii. Cabdi Xasan shaqada wuxuu ka bilaabay ciidamada, ahaa ilaalada khaaska ah madaxweynaha, buu ahaa siyaasad dareen, buu ahaa kadibna wuxuu noqday gudoomiye degmo. Waxay ugu dhacday gudoomiye degmadii Hurwaa bay ugu dhacday, wixii ka dambeeya dekama naas dadkii naasu kale waxay soo mareen, waa isaguna soo maray. Janee raxmaan Allah siiyo. Cabdi Xasan Allah u naxariiso. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waqtigiisi baa dhammaaday, waan dhintay. Ilaahay u naxariiso, Ilaahay xisaabta ha fududeeyo. Marka caruur iyo caruur badan baa ka tagay, Ilaahay macnaha naxariis jana Allah ka waraabiyo. Suldaan Cagmadhiga oo ka mid ah isimada Puntland ee gobolka mudug ayaa isaguna waxa uu tacsi u diray qoyskii iyo eheladii marxuumka ka baxay. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga Xasan Cabdulla Hiraabe u nuuro, taariikhdiisa iyo sifuhu ku dhintay iyo wixii soo maray raggii iga horreeyey baa ka hadlay. Anigu intaan hadda meesha timid, xilligiisii shaqada dadka ugu aqoonta badnaa baan ahaa, markuu Salaan Sharafta joogay, markuu degmada Hurwaa joogay, reer Xamar baanu wada ahayn, niman isla soo barbaaray baanu ahayn. Wuxuu ahaa maanta siday tahay baan uga warrami karaa. Raggii iga horreeyey baa wada cabbiray oo sheegay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii Xasan Cabdulla Hiraabe uu ka geeriyooday iyo ilmihiisii.
حالي واحد سؤال الله يويل كيسي أتشوجة تاينا مركا المي سي عرضة كلا تشوجة أهل كي رير عبد الله رابي إلهي السمري إيمانها كسدو أسجن إلهي تنات الفردوس هسي هسيو ماش هسي إنه نجا وضع صعنا إلهي نجنا بعد جيس أنا ما في الميو حسابيها وسيرة المالية ده يا جوال كامدو أي أستجه مدو وضع شقين ين ومرحوم كتر سنة وسيرة ده إسماعيل عبد النور جيسي أي واحد وتعسو دري قيسكي أهلي ومرحوم كب حي ونسيكو بنجو ورمي أقونت أولها حسن عبد الله رابي الله ونحرسته إن لله وإنا إليه راجعون لما أنتين ماشان والنهاية ذي إنه ماشي نقص عنه إله سبحانه وتعالى هقولنا حرسته هنقدم بدافع ولكن شلي إن لتشو جمانتنا إن جاب حي حسن عبد الله رابي جيسود رنتي نين ومدى قبل كان شوكته عليا عاوة معنا بدن وفديها رنتي نين تاريخ ديسا نبضو النمو يوضي النمو يوحتر اي كبو حذبو اها هدنا وحو اها مدى دي ودن بيسو إلا 8 سنة ما مولها كستمدا وزارة المالية دي قبل كمدوك إلا يوحان قبرينا إنو شنة الفردوس كورابيو سنة كده ويتوسو حكي صو كرسي سو كفر ليه وليه بقى قاد أتبرير يهان تاندن بيت سلات كتيرة أشيه تكون هيا بقى ملقو هلالي عنك حق درن بان هذا الشيء إلى يوحنا ورتشين إن وانا مركعنا إن وحونا سن أن كبرنا وحونا سن إلى هيو كرتشين دول هاي إدنا لما أنتين وزارة المالية دمير كسوية شو تجار هن قبل كم هلا دي عروتي وكتجي لما أنتو يهير هرابي جيسو لما أنتو ده حوجة تعسين يا جري داس نحن إنت لو لما أنتين هو تمد إلى هنا حريصي كنا كورابي حلما أنك ترسل قولها برمان كي بنتلان يوسف كحجان كوزارة عافمات كي الدولة ده بنتلان عبد الناصر حاج يوسف أي أيقونة تعسود ريقوس كي هلا دو كبح مرحونكو إن لله وإن إله رجعون إلى عون حريص حسن عبد الله هرابي gaanka ka xaqdaran baad dhishay waxa la dhimanaya xasan wuxuu ahaa nin oday ah oo deeqsiya oo ilaahay aaminsan oo ogaado badan tiisi baad timid asagoo salaad ku jiro dhintay anaguna waa dhimanayna ilaahay hanooga daba naxristo gadaashiisna ilaahay nama fidneeyo intaas waxa way waa tacsidi mid kale aan ku dareeyo waxa way gaalka cayo gaalka cidna in ku deyn mayso idaah nina idaah kugu ma daahay nina idaah kugu deynaya ma jiro إذا ما تشد وين لازم دفاعه ويشرفت هذا أرد جاي جاي كرامة هذا النفط هذا قفل بلقر هذا سجل لقر بين دفاعه له. وحن ما أنت تشوفنا قبره المرحوم حسن عبد الله هرابي حسن وين إن إلستيس واحد إلهي وحن قبره النا إنه كي يروح مرتيل تشعلي هاي وإلهي أكتيس سود وين وكرك المخ كان كحق درم بعد الشيء وقت أو عبادة كتشري أنا هنا تاريخ السنة سيدا الغوش يا جاي دمان دت كي يغانين أمخراتي كي يهين وأنا نو كم بده هاي شخصي وأنا أكسن أو أمضى أنتو نورا أنفعي أيوها خاصة أمضى قبل كان كنول شخصي معنا وين كده حله وأنفعي وكوي نبي غوش يا جاي ويروح حد يكون نف إذا يكون وأنا أكسن كوا دت كأنفع إنه أهابا إنه مركنا هاي إلى هنا وحنا قبرنا وين رجينا كنو وحنا تعسي لو ذاقنا أو أدرينا دمان قرابة خاصة المهيسي المحسن دمان طول ملك سواي دوني ذكر شوغان نهير عبد الله هرابي يو فاميلي بلارن إيري جيسود دمان قرابة دي انتي لدلتي انتي اوارد كوها ابتي ادير المهيسة دمان وهو تعسيين انه الهينا وحان اغبرينا انو قلوب تضكو كبه صميري ايمان الله هون حريستو حسن عبد الله رابي ماموله كاستمده وسرد مالية ده قبل كمدوج وحالي دبلي هو بيسنا يكود لين مجال ده قال كعيو كواسيو عن ولي القبان ما أنت نلقو أصي مرحون كه قبورة عشي في مجال ده قال كعيو بران محمد عبدي بنتو لنتي في قال كعيو